كسود وهذا ورقي يقدم بي ورباه هنت على نسيد ميديا حقا حساسية يوم كلو وذاقي فضلا نلجق وسبسكراب سار قيبتين يوتيوب كآدا يومها سنتهاي لابكن او يهوديين اها اسلامر كاسين بنا بحيا يا كوبا لامي ان لا افغن بي الدولد دل كاسي اسلامر كاسين اللد نسد دولد عصب نين فلسطين ايا توري ان توقاتي دد بدن كد لي قدها دل كاسي يهود اما عاسي مدد تلابيب حوتيين تا ايا ويري مركب اوليه دل كاسي مريكان كاو دقال حي صدي ايا هل كاسي كاسي درتي aan ku horeeyay israa'iiliyiinta ayaa mudaharaadyo ay ku dalbanayaan in la afgambiyo dawladda dalkaasi wariyasha warbaahinta ee dalkaasi jooga ayaa sheegay in ku dhawaad 2000 oo israa'iiliin ah ay dibadbaxyo ka dhigayaan afafka hore ee xarunta Knesset iyo dawladda ee magaalada Qudus kuwaasi oo dalbanaya in la afgambiyo gabi ahaanba dawladdaasi wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in dadkaasi aad u caraysan yihiin isla markaana dawladda ay gabi ahaanba ku fashilantay إن أي حكم يسو دقال كهل كاسي عيدا مدى يهود أي كوكوبانا يان أما با أي كودامانا يان وحا أي نولي سو دي لا يهين محابيستو حرنيت أرر كحماس أي دل كاسي فلسطينين تا سيكستباها أهاتي داد عرايسان أي إمين كوكوبالانسان إن قبي أهام باي أفغن بيان دولة دا يهود أي أوهو قامين يو رئيس الوزارة ها دل كاسي جيستك لحوغة جحوتيين تا يا بيك سدي مركب كسي جيدا يسرائيل إلا وريدو كاترسان عيدا مدى يمن أي ورباهين تاو شيغي إن عيدا مدى كوحدة أنصار الله إي حوتيين تاي بيكسدين مركب مري يي بدع سوكو سي جيدا إسرائيل إساقو حسي إن برتل ما ميدكو أو يميد كدي مركي مركب كا أو ديدي ديگنين تي لو جيدي سلا مركاسين اللو ديگي إنو هال كاسي كا جوكسدو هسا أهاتي وير أي روبك لوغا ديگي waxyar ka hor hay adda hawlaha ganacsiga ee badda cas ee Britain ayaa sheegtay in markab lagu dhuftey gantaal xagga sare ka yimid meel u dhow magaalada Aden ee koonfurta Yemen waa uuna la haleelay ayay leeyihiin shirkadaasi si kastaba ha ahaatee saacadii la soo dhaafay xuutiyeenta ayaa weerar xoogan ku qaaday sidoo kale markab uu leeyahay dalkaasi Mareykanka kaasi oo ah markab dagaal oo joogay badda cas isla markaasina gantaalo culus ayay halkaasi ku weerareen wararku waxa ay sheegayaan in gantaalada qaarkood uu iska qabtay markabkaasi Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa xuutiyeenta maalmihii la soo dhaafay ku weeraray xaruntooda ayagoona qasaare gaarsiiyay xuutiyeenta halkaasi ka dagaalamaya geesta kale Hamas ayaa tiri howlgalka Raana waa jawaab celin dabiici ah oo ku aadan gumaadka gardarrada ahi ee Israa'iil ku hayso marinka Qasa dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Hamas ayaa sheegay in howlgalada Raana oo ay ku tilmaameen mid jabhadeyn ah oo jawaab dabiici u yahay gumaadka gumaysiga iyo gumaadka joogtada ahi oo ay ku hayaan shacabka reer Falastiin iyagoo ku baaqay in meel kasta laga dagaalamo waxaan abaabulaynaa dhalinyaradeena kacaanka guud ahaan daanta galbeed iyo Qudus in halganka iyo kacdoonka kor loo qaado ilaa la jabiyo gumaysiga Yahuudda ayay warbixin ku sheegeen maamulka warbaahinta Yahuudda ayaa sheegay in qof dumar ahi lagu dilay afar kalena si xun loo dhaawacay sagaal kalena ay dhaawacyo fudud ka soo gaareen gaadiid iyo tooray oo ka dhacay Raana oo u dhow caasimadda Tel Aviv kadib markii ambalaasta Israa'iil ay shaacisay in 19 Israa'iil ahi ay dhaawacyo halkaasi ka soo gaareen wiil dhalinyaro ah ayaa la sheegay in marka hore gabar oo tooray geliyay oo Yahuud ah gudaha dalkaasi markii ay dhimatay kadib ayuu gaarigeeda ka qaatay isla markiina gaarigii ayaa waxa uu jiirsiiyay 19 kale oo Yahuud ahi halkaas ayuu dhaawacyo xoogan ka geystay ururka Hamas waxa ay leeyihiin dhalinyaradeena way dagaalamayaan meel kasta oo ay joogaan inta gumaystaha Yahuudda ay ku jiraan gudaha marinka Qasa si kastaba ha ahaatee gudaha Yahuudda ayay markaan ka dhax qaraxday kasta ku dhacday gabar Soomaaliyeed ayaan kaaga dhacaya fadlan nala joog oo soo follow garay page ka calansida Somali TV gabar Soomaaliyeed oo guursatay hooyadeed ninkii ay shukaansho jirtay ama ay isjeclaayeen muddo 25 sano ninkaasi muusan guursanin jacayl uu qabay gabadhan hooyadeed hasa ahaatee gabadhani ayaa guursaday qisadaani ayaan kaaga dhacaya fadlan nala joog gabadhani ayaa waxa ay sheegtay in hooyadeed ay isjeclaayeen nin Soomaaliyeed oo qurbaha u tahriibay ayagoo isjecel isla markaasina isku faraxsan ayaa dagaal dhacay sida ay sheegtay isla markaasina ninkii ayaa tahriibay oo dhanka ay Yurub galay hooyadii waa ay joogtay wayna iswaayeen ugu dambeyntii hooyadan waa la guursaday gabadhani ayay dhashay iyo ilmo kale sida ay sheegtay hase ahaatee muddo markii ay ka soo wareegatay ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacay reerkaani in uu wiil kamid ay xanuunsaday wiilkaasi ayaa wax loo qabo waayay ama tabar ayay u waayeen isbitaal ay ku geeyaan hase ahaatee dhalinyaro magaalada joogta ayaa waxa ay sheegeen in muuqaal laga duubo hooyada iyo cunugeeda isla markaasina ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo si loo gargaaro ama loo caawiyo hooyadani Soomaaliyeed
هسا أهاتي موقالك أيال لسميي سلمركا سينا براها بلشدا أيال لغو فافيي نينكي قربها جوغي أي هويد إسجعلايين أيا وحاو أركمر قرا هويدي أي إسجعلا جرين أما قبدي إسجعلا جرين أو عنق إذا اللور راذين يا قرقار إسلامركا سينا وجيق إذا أيو أقون صدي واقف واحج علي شن إلا با تنسانا كدبنا مؤوسن قورسن ولدوب إيا إسكابلو أيا وحاو كوياه قربها ماركي أو أرك وجيقة قبدي أو جعلان جري أو عنق إذا اللور راذين يا قرقار إسلامركا سينا تلافا لنبر أيا كقران موقال كاسي مار قرا أيو نحي وحاو صوو عي هويدي أو عنق إذا شي أما جعيل كيسي هوري وايس ورايستين وحاو يروا هبل ويا وايس أقون سدين إسلامركاسين الشاكت لير كدب وحي تريم قورستي وحاو يرسدي آنكو جعلاي كدب ماانن قورسنين ويلي قربها آيانكو سوغن نحي آديغا إيغا ورن بالحالة دادا قبدي أمهو يدي آيا وحاكو تري وان قورسدي وإلموا وين آيان هايستا ماركيان إسوايني أو لكالقا حي كدب وانسك قورسد آيي تري هسا أهاتي قبداني أو سي شاكين إسا آيا وحا أي تري نينكي قربها جوغي آيا هوي وحاو كويري aniga ayaa ku caawinaya ee muqaalka baraha bulshada ka saar isla markaasina cunugaasi daawadiisa aniga ayaa bixinayo hooyadii way baxday ayay tiri gabadhaani oo dhalinyaradii muqaalka duubayay raadisay baraha bulshada ayaa laga saaray wiilki ayuu daaweeyay ninki isla markaasina hooyadii oo abaalkaas ugu deysa ayaa waxa ay ninki ku tiri maadaama wali aad u guursanin anigana lay qabo balka waran hadii aan ku siiyo gabar aniga ii ek waa uu aqbalo waxa uu yiri haddeeba jirto yiri gabar adiga ku eg waan guursanayaa oo diyaar ayaan ahay ayuu yiri jacaylkii aan kuu qabay 25 sano maan guursan ayuu yiri si kastaba ha ahaatee habartii waxay u sheegtay gabadheeda waa gabarta hadda aad muuqaalka ka arkaysaan isla markaasina wareysiga dhiibtay hooyo ayaa ii sheegtay ayay tiri waxayna tiri ninkaasi waa nin wanaagsan aniga ayaa isjeclaan jirnay waan kala qaxnay asigii waa uu tahriibay ee gabadheediiya ma guursanaysaa ninkaasi waa ninka hadda wiilkeena yar caawiyey hooyadii waa ay ka aqbashay waxay tiri haye hase ahaatee maxaa dhacay gabadhaani khudbisare ayaa lagu qabaa tala faro way ka baxday hooyadii laakiin maysan u sheegin oo wiil ay isjecel yihiin ayaaba khudbisare ku qabo gabadhaani wareysiga dhiibaysa laakiin maxaa dhacay wax yar markii ay joogtay oo ninkii ongolaaday inuu guursanayo gabadha ayay gabadhii mar qura ka dhuumatay hooyadii oo waxay la baxsatay wiilkii ay isjeclaayeen markii ay la baxsatay kadib hooyadii ayay soo wacday ku tiri hooyo wiil ayaa la baxsaday oo wiilkan ayaa isjecel lahay ogow hooyadii halkaas murugo ayaa ugu bilaabatay maadaama ninkii wanaagsanaa u balan qaaday gabadheeda hase ahaatee gabadhiina ninkii khudbisarada ku qabay ay la baxsatay xoogaa markay ka soo wareegatay gabadhaani iyo ninkii khudbisarada isku qabay ayaa isdagaalay way soo carootay oo guriga hooyadeed ayay timid hooyadeedna qof wanaagsan ayay ahayd waxay tiri gabadheedi iska joog waxaadan rabin kugu qasbi maa ee waa kaasa hase ahaatee gabadhii ayaa tiri hooyo ninkaani khudbisarada aan ku qabay waa isdagaalnay iga fur oo hadda ma ku furin miyaa waa maya ugu dambayntii wiilkii khudbisarada igu qabay ayaa layga furay ayay tiri muddo 6 bil ah ayaan guriga iska jooga ayay tiri hooyadayna wax dhibaataana iima geysan oo waxay tiri wax aadan ogoleen ma lagugu qasbaayo 6 bil kadib ayay hooyadii igu soo qaaday oo waxay tiri hooyo aniga booskaada haddii aan joogi lahaa ninkan waa guursan lahaa maadaama uu yahay nin wanaagsan hadda ka horna aan isjeclaa jirnay laakiin dantana kala geysay gabadhii ayaa tiri hooyo amarkaaga waan ogolahay waan guursanayaa laakiin u sheeg inaa garoob ahay ninkii qurbaha jooga ayaa la wacay isla markaasina loo sheegoo la yiri gabadhii waa garoob waxa uu yiri waa ogolahay mar haddii ay dhankaaga ka timid amaba adiga ay ku egtahay ninkaani jacaylkii hore ayuu soo xasuustay isla markaasina qoftiisii hore haddeeba gabadhaani wejigeeda leedahay waa uu ongolaaday waxay tiri ninkii qurbaha joogaya aniga waa wada hadalnay isla markaasina waxa uu yiri adiga iyo hooyo waxaad aadaan kenya halkaas ayaan iigu imaanayaa ninkii qurbaha ayuu ka soo tagay kenya ayuu imaaday waxay tiri meherkii iyo lacagihii ayuu dhiibay aad ayuu u farxay markii aan is aragnay waxa ay tiri aroos weyn ayuu noo dhigay isla markiina halkaas muddo ayaan wada joogna ayay tiri ninkii qurbihii ayuu ku laabtay waxay tiri anagana soomaaliya ayaa u soo laabanay oo walaacayaan noqday waxa uu yiri haddii aad dhashid waxaad u bixisaa magaca hooyada oo 4 dowso waxay tiri gabar ayaan dhalay gabadheyda hadda way ii joogtaa oo waxaan u bixiyey magaca hooyaday oo 4 dowso laakiin ninka waxa uu yiri hooyada abaal weyn ayaan u hayaa ee magacaasi gabadha aad dhalnay u bixi 4 dowso gabadhaani oo aad u faraxsan ayaa waxay tiri ninkii hooyaday shukaansho jiray ayaa hadda ilmahaasi u hayaa gabadhii aad dhalanna waxa u bixinay magaca hooyaday kisadaas aadka u macaan ayay nooga sheekaysay gabadhaani maxaad ka leedihiin gabartaan guursatay hooyadeed ninkii ay shukaansho jirtay amaba ay isjeclaayeen fadlan aragtidaada hoos noogu reeb
دغيستو اوغو هدادن حلقة خيبكن نقن وحاد خيبكت تهي دباتة دلك.